wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane axmed xasan iyo wafdi uu hogaaminayay ee safar la xiriira abaabulka dadka deegaanka u soo banbixinta dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab ku gaaray deegaanada waqooyi ee galgaduud ay ku hormareen deegaanka mirjicle oo ka bulsho ahaan caan ku ah la dagaalanka ururka al-shabaab wafdiga wasiirka oo la filayo in maalmaha soo aadan soo bandhigana ciidamada deegaanka u ruuqaansada furimaha galgaduud iyo mudug ayay soo dhaweeyeen maamulka mirjicle ee u hadlay guddoomiye yuusuf maxamuud aadan soo dhaweyn wanaagsan soo dhaweyn wanaagsan madaxdannada sharafta leh oo wasiir ku horeeya senatara dukaagto xildhibaanada ku xigaan waxaan ku soo dhaweynaynaa mirjicle oo nabad ah oo sugaysay oo u baahan inay wax u qabtaan aana rajaynayna inay wax u qaban doonaan ayaan ku soo dhaweynaynaa soo dhowaada soo dhowaada soo dhaweyn wanaagsan wasiirka beeraha galmudug axmed xaaji cusmaan ayaa u sheegay wafdiga wasiirka in looga baahan yahay aqli iyo maskax lagu hormariyo dadka reer mirjicle marka waxaynu qoraxda dadkan u taagayn soo dhaweyntiina iyo rabitaankiina marka waxaan idin leenahay soo dhowaada ku soo dhowaada mirjicle ku soo dhowaada degmadiinnii waxaa idinka rabtaa horumarin waxaa idinka rabtaa inaad degmo gaarsiisaan inaad nagala shaqaysaan inay degmo noqoto in magaaladan ay noqoto meel haddee degmooyinka galmudug ka mid ah waxaan rajaynaynaa insha allah in laga wada shaqayn doono marka ku soo dhowaadaan idin leenahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug cabdulaahi xirsi maxamed ayaa u mahad celiyay reer mirjicle waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta badan oo aad noo samayseen waqtiga aadna siiseen qoraxda aad noo taagnaydeen sida sharafta badan oo kalsoonideenna gelinayso aad qoraxda noogu taagnaydeen safarka wafdiga uu wasiirku hogaaminayo ujeeddada safarka wasiirkaa noo faahfaahin doona waxaa la joogaa waqti kulul iyo waqti dambe yacni xilligii salaada waa kala bogan doonaa waqtina waa laydin siin doonaa insha allah ugu dambeyn wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane axmed xasan ayaa bulshada uu la hadlayay ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab si aad ogsoon tihiin madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu joogaa dhuusamareeb howl ayaana ka socoto dalka dib looga xoreynaya nimanka argagixisada ee waddanka joogo annaguna waxaan nahay dadka deegaamadooda lahay si aad ogsoon tihiin dhibka gaarka uu ka soo gaaray dagaalada socdo waxaa marka ay tahay inaynu iska warsanno waxa dalka ka socdoon qayb ka nahay waxaan idiin sheegayaa haddii deegaamada dadka jooga beriga hore ay isaga tiirsanaan jireen dad kale hadda waxay marayaan inay iyagu tashadaan danahooda ka tashadaan horumarkooda ka fekeraan dowladda wax ku yeeshaan dalka taladiisana wax ku yeeshaan halkan waxaan rabaa inaan ka sheego oo runtii qof walba oo soomaali ah oo muslim ah waajib ku ah inuu qaato saad ogsoon tihiin culimmadan waa joogtaa waxaa qofka muslimka la yidhi waa qofka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi hadda qof aanan kuu nabadgelinayn naftaada oo aadan kuu nabadgelinayn cirdigaaga oo aan deegaankaa kuu nabadgelinayn oo aan nolol kuu doonayn intii diinta hala difaacay tiri ayaa dhanka kale soo martay marka waxaan rabaa haddii ilaah yidhaaho inaynu iska kaashanno oo meel oga soo wada jeesanno dalkaas laga xoreeyo nimanka khawaarijta mulid macalin xasan raadiyahay telefishinka dalsan mirjicle